waaniga istaahil dhofa aanay geel bisle wariyasha abwaan waan ninkani ninkan wariyo weeyaan haduu doono waa fanaan haduu doono waa jila ninkan waa fanaan maanta waxa laga rabaa ragan inay noo sheegaan jacaylkoodii ugu horeeyay heestii ay ku xusuusan jireen habeenkii heesti ku soo dhici jirtay markay telefoonka la iskala hadlaayo macnaha abwaanku maadaama nala fadhiyo la yidhi haddana waa haru maalin buu hees buu gabadh u qaadayna waan maqlayay afkaadhan ka maqlayay inaad gabadh hees u qaaday marka gabadhaas maxaa ka jiray iyo bal heestaad u qaaday iyo heesaha jacaylkaaga nala wadaag bal waa kan maykeena gabadhan heesta u qaaday way jirtay horta jacaylkii ugu horeeyey anoo shan iyo toban jir ugu dhacay jacayl anoo meel baadiya joogo baadiyahana waa la balweeyaa moogtahay oo balwiy waxyeeliya wax noocaasa la tumaaba tir nasiidaa dheer gabdhaha loo yaqaan ma garanaysid xagga qurbaad ka timid baalma nasiidaa dheer baa ladhe nasiidaa dheer waa nooc kolkii saa loo taabtay nasiita maaniga odhano yar carara oo maaragtay nasiita wixiina wa yar doonaysaa moogtahay sheekadiina laba yar socoto waa nooc yar siibad loo arag waxbay raacda habeenkii aroos gabdhaha u raacda arooska soo tuma sheekan yaqaan arina way ka ureysaa shuruf bay leedahay ufaasti iyo wax noocaas iyo cadar iyo wax ka dhigdhigata maalintiis marisaa waa tu laga walaacay wey marka waagii dambena magaalada soo galay heesta gabadh baan jeclaaday qurux badan meetaa waan jeclaaday tan dambana iyadoo kolkan magaalada soo galay baan hees u qaaday oo adigu jacayl baana yar dhexmara xiriir baan yar lahayn oo hees batariyi soo qaad marka heestan ku amaana waxaa ka mid ahayd harakoocun weyne baastadana lacday iskuullaabka riixdiyo bariiskana ma reebtiyo ma hambay samaadaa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 a
كريحديو باريس كان مربتيو مهام باي سمادا ايش على قوده هيس تاسانو قادي اد ياد حوانك بريا كسعبيه دمرك رجنا ايش كبدا لحم با قار باقاتي كدلو كان لحم با ويلهداي عد يا لحم با سار لكن مشى وحا تكرفل با تشي مشى صار وضا قالا كمني ما هلك تكرفل وي وي وطا ها هاس يرابان وانو قاده كل كدنبا حتر هيس تغي سو بدل هيس رابان قاده وحان دي تدك تان كاتورتاي tumaran ka tor peeday dadka waan ka jeexay digir balagu karin din balagu qali tibirade figa mari balagu debal deg la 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 gabadan chalay din balagu qali digir balagu karin walagu tabal tagi tibirada figamar la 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 hees taas aan idan u qaaday waxaan ku dhibay iska siinayaan dumar darab ma haa tan waa qaraami wa tiin adu waxa wa hees raab wey ish ala qaraami waga joogay raab way waa yahay waga iyada abwaankan aan qosol baa diga dhameysay gabadhi gabadhu waxa ka qosol waa kana wad aragtaan way heesa shida aan gabadhi rabtay in loo heesana waa inay de maaragtay Instagram kiisa iyo Facebook kiisa iyo TikTok kiisa iyo qalabkiisa waa inay kala soo xiriiraan anuntayda uu heesis aan kuwa kala mooyaan marka abwaan ama kam had heesa maxad maaragtay balti baadiyaha miyad heesta ma qaatay tii magaalada aanu qaaday tabaadiya waxaanu qaadi lahaa iyagu dhaanta yaqaan wax la dhaw heelo waxaan dheelaadaan dhaanta u qaado waxaan dheelaha kale luulay lukiya lahlaman lo lisiyay kale luulay lukiya lahlaman lo lisiyay kale luulay lukiya lahlaman lo lisiyay kale luulay lukiya lahlaman ama la lisa in lahda waan garanow dad baa maal jiray waan maqlay lukidayada ma taqaana en balaga sala tadadig mala ya tadad xaganaga hadoo malahana sala xaganaga ni waa laga lisaa walistamaana weelayhiin horiya xagina ma lukida laga lisaa lukidu waa digaagta dadka jabiyo waxa sala loo lisaa oo kalkoo ku qabsan kan wuxuu sheegayaa doora naasle in loo liso gabdha loo liso haa weelo lagu dhaanteeyo la ama oo lagu dhaanteeyo doorada imsan xaganaga dhaqanka in horay imsan asbeelada en mas waa laba um sida meero
maninka gaariga wataa loo qabsan maada lagu qabsan markaabka loo qabsan rid ilka korma bal haba sax wad garatay ish xala jaa nolaan bu way garat rid ilka korma bal haa sababta inay noo sheegaan jacaylkoodu ugu horeeyay heestii ay ku xusuusan jireen habeenkii heestii ku soo dhici jirtay markay telefoonka la iskala hadlaayo macnaha abwaanku maadaama la fadhiyo la yiri haddana waa hor maalin buu hees buu gabadhu qaadayna waan maqlayay afkaadhan ka maqlayay inaad gabadh hees u qaadato markay gabadhaas maxaa ka jiray iyo bal heestaad u qaaday iyo heesaha jacaylkaagana la wadaag bal waa kan may keenay gabadhaan heesta u qaaday way jirtay horta jacaylkii ugu horeeyay أنا وش شنيت ونجري وقول على جعل أنا ميل بادية شو بادية أنا ولا بالوي يا موك تهاي بالوي وحالي إحنا عاصة على تمام تير نسيت دار قبل لو يقنا ما جرى نسيت حاجة قربات كتير دار من نسيت دار بالله هدر نسيت دار وانا أكل كسال لو تعرف نسيت ما نيجا أرانا يا عرارة ما رأيت نسيت وحين وير دوني يا موك شيء كذي أنا لما يرسو أتو نو ير سيبل لو أرجع حير على هم كأراس قبل أو رعلا راس كسوات مش كيني خان أرنا ويك أوريسا أرنا وخير أوريسا شرف بلاده فاستي وحنا عاس عذر يحكي لك تمام أنت اسمه رسالة وتقول لك ولا عيوي مركز عذر لك حاجة نعم لا ما استمر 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 لا